waxaan u aragnaa oo aanu tuhunsanahayba in saxaafad badan la askariyeynayo oo la qarameynayo la shaqeynmeyno hayad gaar a annaga sirdoonka iyo milatariga iyo boolisku way noo siman yihiin kulankaasina waxaan u aragnaa kulan la khalday saxaafada xariirta ee ka qeyb gashay waxay noqotay in warbaahintii la kale xulafaysto oo kolba kulama loo qabto oo kolba hay-ado aanaan wada shaqaynin amba wada shaqayni aanay naga dhexaynin kolba ay u yaadhaan iyagoo marna wariyyaasheydii xidhanaya marna orhanaya kaalay aynu wada shaqaynnaah

gaar ahaana magaalada hargeysa waxaanu kaga hadlaynaa xadigga mudada lxiy tobanka cisha ku xian yahay gudoomiya m m t v maxamed cabdisheh ilg ka warbaahin ahaan xaigga waxaan aragnaa harci daro laba qodobaogeed qodobka oaad markii hore la xidayay in arci daro loo xiay ia m a ahoreenin maxkmadii wixii lagu haystay ama cadaymihii waxaan leenahay xoriyadooda haloo soo eiyo ama oriyadis aloosoo celiyo sidoo kale waa arg arinn aday s socoto cabuin agjulayn

xadiga labada suxufi ee waaweyn gudoomiyaha mm t v maxamed cabdi sheekh ilig iyo wariye cabdimalik muuse coldon ilig waxaa si sharci daro looga qabtay kiisa iyo xaruntiisa warbaahineed isagoo walibashaadiisagudan alka abdimali mse cold laga soo abtay gobolka todhelabada xaigba looma marin sif harcia waa xaig arci dar lig waau dheer in xaruntiisa la burburiyey qalabkiis la qaatay waa kamid waliba إن محمد أندر أو يسوق كم ده ورياش إم إم تي في أو أي نأركي نم كي لسوبة هي لربح حد يكون عايز يمرك الحرية ورية كست الله حرة أو سومالي لنا ما تشرو ورية لاصا مرسي فشرعية إلق يعول ما أنت وحي حرية مدة اللي حيو طبعاً عشاء عيد مية هور كيني المحكمة محكمة دي ريت كهذا اللي وجوتها لقلي هدي أي قلد ليه هنا ترى هذا قلد بالليدن هدي أنا القلد الله هنا فسيح لهيد لما هور كيني عدالة دري كحرية مركي كوبادنا معها weriy kasta oo lanaga xiaan waa cayna al kulanka waaan isugu nimi inaanu cambaarayno xadiga inaanu nidhaahno wear ka jooga oo ragga wariyeyaasha dalkooda wuxuu qabanayay halkan ku dhamay ku dhashay warbaahinta ka bilaabay waay araga kua usoo celiyyaod wriyyaaabasndodriaa dalodayanabcasin ilig iyo cabdimaali waxaanu lena riyadooda haloo soo celiyo dhowr jee hore waa laga hadlay ilaa inta ay ianyn waanu hadlaynaa aamusimayno waayo waa qayb warbaahintaydii ka mid a warbaahintu maaha labadanoo keliya qaar hora la xidha labadanaa la xidhay qaar dambaa la xidi doonaa dabada isku wada hayaa iyadoo warbaahintaasi naga xidhan tahay oo labadaa inay naga xidhan yihiin haddana waxay noqotay in warbaahintii la kale xulafaysto oo kolba kulamo loo qabto oo kolba hay-ado aanaan wada shaqayni amba wada shaqayni aanay naga dhexaynin kolba ay u yaadhaan iyagoo marna wariyeyaashaydii xidhanaya marna odanay kaalay anu wada shaqeyn taaso kale anagu waanu cambaaraynaynaa anagu dawladda wada shaqayn baanu leenahay laakin haayad iyadu dadka qaqabanaysa iyo saxaafadii oo iyadu baadis ku jirta oo dadka wuxu soo tabinaysa oo ka maatida a iyo ka aan hadli karin iyo ka dhibaato tabanaysa mxuu hay dhibaatadeeda soo gudbinaysa ma aha in hadana inta qol lagu xidha la yidhaahdo waynu wada shaqaynnaa i aadlina wanu cambaaraynaynaa xaiga ilig ilig maaha markii ooaada la xido cabdimaaligna maaha markii koowaad a la xidho waxaanu leenahay raggaasi waa rag waayo araga waar rag waddankooda wuxuu qabtay waar rag hadalkooda meel dheer gaaro waar ka daayo oo raggaa xorriyaddooda usoo celiya haddii aad dembi ku haysaana geeya maxkamadda rayidka ah waxaan halkan aanu ka cambaaraynaynaa oo aanu leenahay waxaa socdaa waa wax sharciga iyo dastuurka somalilan ka soo horjeeda xarhigga loo geystay guddoomiyaha m m t v maxamed cabdi sheikh ilig oo imika muddo ku dhow toddobi iyo toban maalmood xidhan islamarkaana wakhtigii sharcigu oggolaa inuu xidhnaado ama maxkamad la horgeeyo aan ilaa imika la horgeynin waxa ayaandaro ah in somalilan dastuurkeedu wuxuu dhigayo iyo waxa socdaa ay yihiin wax aada iskaga soo horjeeda oo aan is waafaqayn sharci darro iyo dastuur jabin weynna ah maadaama oo markii hore qaabkii loo qabtay ay ahayd qaab aan sharciga waafaqsanayn oo waaran iyo ogolaansho maxkamadeed aan lagu soo gelin xarunta m m t v isla <coughs> markaana laga dhex qabtay ilig oo barnaamij toose ku jira shaqadiisana gudanaya sidoo kalena wariyaashii joogay oo ander ka mid ahaa tacaddi loo geystay gacan qaadna loo geystay in waxaasoo dhama ahaayeen waxyaabo ugub ka ah somalilan oo dastuurka iyo xeerarka somaliland ka soo horjeeda arrintaasi waa mid aan aada u cambaarayneyno waxaanu leenahay hay-adaha sharcid hay-adaha sharci dejinta hadday yihiin golayaasha wakiillada iyo guurtida iyo hay-adaha kale ee dhinaca sha sharci ka shaqeeya dhammaantood waa in ay isgarab taagaan waxyaabaha sharci darada waa inay kasoo horjeestaan waxyaabaha sharci darada ah ee socda isla markaana ay u doodaan xuquuqda muwaadiniinta uu ka mid yahay maxamed cabdisheekh ilig iyo cabdimalik muuse coldon oo ilaa imika aan maxkamad rasmi ah la horkeenin arrimahaasoo dhami waxay muujinayaan inay kasoo horjeedaan waxyaabihii lix sano ka hor xisbiga kulmiya uu ka ololeynayay ee ahayd saraynta sharciga sarraynta sharcigu ma aha in qofka oggolaansho la-aan xaruntiisa lagaga qabto sidao oo kalena iyo isagoo oo shaqadiisa saxafinimo gudanaya tacadiyo loo geysto dhammaan fal halkaasi waanu cambaaraynaynaa waxaanu leenahay muddo ka badan laba wiig ayay ilaa imika sharci dare ku xidhan yihiin maxkamad la hor keenayna aanay jirin waxaan lenahay hadii dembi lagu haysto waa in maxkamadda shacabka lahor keenaa

safe sharci daraa lagu xidhay oo aan loo soo marin nidaamka caadiga ee ka jira dalka maxamed cabdisheekh wuxuu xidhan yahay lix iyo toban cisho isagoo markii horena si sharci darraa lagu soo qabtay lix iyo tobankaa cisho ao ay maanta ku jirto ma jirto wax maxkamado la horkeenay xukuumadda somalilan iyo cid kastoo ay qusayso xadrhigga maxamed ilig waxaan ka codsanaynaa in lahorkeeno maxakamada shacabka xaq uleeya hadii dembi lagu haysto in la keeno ayliiwaxaeyaan waa xaaraana in qof si sharcidaraa laskaga xido in si sharcidaraajeel ugu jiro in xoriyadiisi laga qaado qofku wxaeyan dhalinyaroa oo labaatan sanadood dalka ugusoo shaqeynay duruufo badan oo haysta hadana maanta markuu cagihiisa isku taagay in la yidhaahdo labadaada lagood kuma soconayso taasaan anagu aragna qof xoriyaddiisii laga qaadayo waxaanuu aragnaa qof layidhi ma socon kartid yacni waxa weeyaan waa maalinta laguhiisa isku taagay in layidhaahdo n ma ma socon kartid ayaanuu aragna inay sharci daro tahay waxaanu halkan unimid inaanu cambaarayno xadhigga xaq darada ah ee lagula kacay guddoomiyaha telefishinka m m maxamed ilig iyo sidoo kale wariye coldoon oo isagana magaalada barco laga soo xidhay وحنو أرجنا حرق عصير لبدو بين يهين سفشر عد الراع وارن لو مسوا جوسن لبدو دبوا حلو جوق بصدي سفاء عن نظام كدولة دمو يتصور كدل كبال مرسن إلي حرونتي سايا لو جوسو ويرري وعلى قبطي وعلى حري وح وقف موادنا وجنع سبوس ميجي كمبني ضد بوش قليسيه إمكانيات كا xarun warbaahined looga baahan yahay oo intaba dhaqaale ay kaga baxaan buu sameeyey waa nin dhalinyara waxay ahayd qofku ma baxsanayo in warqad waareeno loo geeyo uu iman karaa maxkamadaha laakinse in la weeraro la qabto sidii qof dee dembiyo waaweyn galay in gurya loogu dhaco waa qalad sidoo kale coldoon burco in lagu soo xido oo hargeyso toos loo keeno nidaamka dowladnimada yamka bilaadanka baalmarsanta waalidkii oo magaaladaasi jooga saldhig baa jira xabsi baa jira wax kastoo maxkamadaa jira in burco lagu daayay ahayd laakin waxaan u aragnaa in ay danaynayso dowladdu kiiska codoona sidoo kale jirdil baa jira andar loo geystay aynu sidon muqaaada ka arkayna waa kiisaska aan duugoobin waa qalad in qof bilaaadana gacanta loola tago sharciga in gacanta lagu qaato

waxaanu cambaareynnaa inaan weli wax talaabo ah oo xoriyadiisa logu soo celinayo aanay weli qaadin xukuumadu waxaan ku baaynaa in oriyadiisasi degdeg logusoo eliaatimalawab waba ay bi waxaa kamid a kr waa ogsooha aduintbilwdawaaaa iay inka badan aariy waxaana taasi cadeyneysaa halka ay somalilan ka taagan tahay xoriyauqowlka kulankayagn waxauu daaranyahay inaanu cambaareyno xariga iyo tacadiyada iyo waliba dhibaateynta lagu hayo warbaahinta kala duwan ee somalilan oo aynu ognahay in bishan gudaheeda in lagu xiday somalilan shan suxuf oo kala duwan waxaanu aada u cambaare o hada xidan gudoomiyii telefishnka mmt v maxamed cabdi shekh ilig oo isagoo hawlashaqo ku jira xaruntiisa laga dhex qabtay qalabkii telefishnka la urursaday nidaamkaas ahaa nidaam runtii aada u alda oo sidi muuqaad laga araragga akaogal dhe sidi bucad kale sida qalab loo r ywbaka soo duubtay arintaas waan cabaarna sidoo kale waan cambaarn xaiga lagula kacay wariye samafale cabdimali muuse coldon oo isagana laga soo qabtay magaalada burco sauyia m ku xiamagaalada hargeysa muddo todobyo toban casaa lix yo toban maalmood iyo todobyo toban habeen waxaanu leenahay xarigu xalmaaha n haddii aan dub ugu noqdo labadaasi suxufi muddada ay xidhnaayeen lama horkeenin wax maxkamad bulsho ah ilig wax la hor keenay maxkamadda militariga arintaasi oo gef sharci ahayd khalad ahayd aada looga dhiidiyey iyadoo ay saa tahay o khaladka hore la galay oo khalad kasii horey ahayd in iyada loo soo mrinidaamkisharciga laila qabtay qalabki la iabiyey jiri la geystay hadana ilaa hadda aan maxkamad la horkeeni waxaa codsanna odsann mar sadeaa odsann in saufinta lahorkeeno maxkamada hadii ay dembi leyiiin dembigooda lagu qaado oo la cadeeyo o bulshada loo cadeeyo hadii s aanay dembi lahayn loo soo celiyo xoriyadooda waa maxkamada looga meerguma garansido alewa aaaaay in saaafadi lafteed loosoo dhigtay oo warbaahinti la kala qaybinayo

anagoo kamida qaar kamid ah warbaahinta magaalada hargeysa waxa weeyaan xadiga walaalahayo saaxibadayo cabdimalik muuse sheekh coldoon iyo welia maxamed cabdisheikh oo lix iyo toban cisho muddo maanta laga joogo ku xidan magaalada hargeysa islamarkaana kuxidhan sifa sharci daraa wariyaasha waxa waramaan bulshada waxay codi yihiin bulshada maxamed iyo cabdimalikna waxay si gaara uga tilmaamayeen wariyaasha dadka sida gaarka u caawiya maxamed muddooyinki ugudabe wgla soco lifekiisi dad badan buu noloshooda wax ka bedely caafimaaddar badan o wadanka jitusoo bandhigay coldoonna waabaynu ka warhayna waa samafale dad badan buu noloshooda bedelay labadaa wariye oo ku suntan inayyihiin samafalayaal bulsho ayaa waay si sharci dara ugu xulan yihiin magaalada hargeysa waxaanu ka codsanaynaa xukuumada somalilan iyo hay-adaha kushaqadale iyo qeybaha sharcigaba in labadaa nin wariyaasha la horkeeno sharciga islamarkaana ay cadaalad helaan because iminka waxay ku xuan yihiin cadaalad daro maxkamad lama horgeyraa lixy toban cisaa la ska haysta intaasoo saacdood ba oriyadoodi maqan tahay dadbay leeyiin ehe leyi dadbaa ku xidhnaa iminka dadki hacabka waay raadinaya waa nimana lag xuday waabaay og dadki wa looga waramo anaguna ma oan karno de warba kama hayno im meelbay ku xuany adaua waaa rajeynaa inay maxamed iyo cabdimaali bay helaan cadaalad isla markaana sharciga la horkeeno hadii wax lagu hayo hadii kalea xuriyadoodi loo soo celiyofaai oo ka abtiaadea maaliyadeed ida d ah fc baa xawaal taj bangiga iyo adeega isgaasiinta oo ku suurta gelinaya iaa somaalia iimo jabo o wi karia aبstorka amblstorka وaف iسkxiرهa قaraن jogتa y qmba jogتa